degada magaalada berbera ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay ba ahayd mid aad u mashquul ah kadib markii degada laga heshiiyay khilaaf u dhaxeeyay shirkadda DB Weld iyo waliba ganacsatada alaabta kala soo degta waxaana intii aan maanta ku soo gunaa degada magaalada berbera kamarada telefishanka Star qabaneysay mashquul aad u badan iyo waliba shaqaale weynaha degada iyo kastamka berbera oo si xawli ah u shaqeynaya iyo ganacsatada si fiican ugu adeegaya isla markaasina shaqada u dadajinaya maadaama shaqadu iskaadhay muddo laba maalmood ahayd oo horo aan dekada laga shaqeynin maareeyaha ee dekadaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo isagana ka wareysanay khilaafkii u dhaxeeyay ganacsatada iyo maamulka shirkadda DB Weld ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi la soo gabagabeeyay isla markaasina aanay markii horeba jirin wax tacriifad ah lagu kordhiyay ganacsatada Soomaaliland ee dekada wax kala soo degtay balse isbeddelku ahaa xagga sarifka adeyad mahadsantay runtii de hore waa loo ogaayo shaqadu way istaagtay sababtoo ah sixirka sarifka oo kala duwanaa suuqana ahaa 9600 dekadana ahaa 7000 ayaa shirkadda DB Weld waxay ku dartay 1500 oo shilin mana aha tacriifad la kordhiyay laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yara qaado DB Weld iskama kordhin mana kordhin karto hadii aanay la tashan dawladda Soomaaliland wada hadal muddo dheer codsigaas oo yaalay in ka badan 7 bilood dawladdu waxay garowsatay in loo kordhiyo 1500 la kordhiyo ee sarifka ah sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyay waxa laa wax ka jira ma jiraan tani waa inta u dhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga een waana fiicanta runtii inuu jiro sixir siman oo dalka dhan ka dhaxeeya laakiin dawladdu iyadoo tanaasul u sameeyneysa dadweynaheeda iyo shicibkeeda ayaa mar walba kabis ay ka sameysa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto alxamdulillaah rabbil caalamiin wada hadal badan oo ganacsatada aan la galnay taas oo hoggaaminaya ganacsatada gudoomiyaha jambarka Mr. Jamal ma jirto run ahaantii imikana shaqadu si fiican bay u socotaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta buuxda ee naga dhaxaysa ganacsatada Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay istashi wada tashi iyo isu tanaasil fara badan waana ka inuu halkaa ku marayno mana yihiin cid khasabna lama qasbay wada tashi baa guul lagu gaadhaa alxamdulillaah rabbil caalamiin meel fiican bay maraysaa saakaba waa arki doontaan dekadu sida u shaqeynayso waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ganacsatada yeelan doono shirar joogto ah oo bishii mar ama labadii bilood mar wixii caqabado yimaadana aan wada hadal iyo isfahan aan ku dhameyn doono insha Allah ganacsatada dekada wax kala baxayay iyo waliba wakiilada ganacsatada qaarkood oo telefishanka Star isaguna kula kulmay dekada berbera waxay u sheegeen in shaqada bilaabeen isla markaana si fudud loo ku shaqeynayo labadii maalmood ee ugu dambeeyayna alaabtu ay dekada ka baxaysay muddada dhowrka cisho taagnayd si fiican oo habsami leh bay u socotaa ganacsataduna waxay u hoggaansantay amarkii ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ay u arkaysay xal in ay lagu hawlgeliyo sidii ay u socon lahayd maxaan ku leeyahay biceeshada ka soo degtay dekada berbera waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi kombaniga waa Nilfa maasha Allah dekadii maanta waa taas oo kala socotaa alxamdulillaah hawlaheedu si wanaagsan buu socdaan weli ka arkaya shinaydin macalina dareenka shacabka oo la qabo runtii ganacsatadu waxay soo gudbinaysaa way kordhin kartaa inta qiimo la kordhiyo qiimaha qiimay dul saari kartaa laakiin markasta waxay rayeen ka hadlaysaa qofka direct taxpayer-ka ee runta isla fiican inta badan lacagta uu bixinayo qofka danyarta annagoo dareenka shacabka sidna waxaan joojinay shaqada si annagoo la isku diideyna haddana waxaan dub u bilownay markii xal laga gaaray inay shaqadii hadhay sadex shacab si fiican socoto si fiican isla shaqaalay
kasankii kana xadidii xukuumadii intii ay hawshii gaaray hawluhu sidii loogu talagalay ay u socdaan mubaarak nirig telefishka caalamiga Star TV magaalada Berbera.